aqoonyahan Cabdi Maalik Ibraahin Xasan oo kamid ah dhalinyarada ka soo jeeda dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya isla markaana ku nool magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland oo maanta telefishinka Star kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu markii ugu horeysay dhanbaal hambalyaha wada u mariyay shacabka dawladda federaalka Itoobiya sidoo kale kuwa dawladda deegaanka Soomaalida asagoo ugu hambalyeeyay tan gurida ka soo wareegtay markay dawladda Itoobiya iska rogtay heeryadii kaliye taliska lagu magacaabay shir dhargiga aqoonyahan Cabdi Maalik Ibraahin Xasan asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay tallaabooyin dhowr oo dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u qaaday dhanka horumarka asagoo ku hambalyeeyay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Umar tallaabooyinka horumarineed ee uu ka geystay deegaanadaasi waxaana hadaladiisi kamid ahaa shacabweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya waxaan leenahay maanta waa maalin weyn waa 20-ka gimbood markii shacabweynaha qoomiyadaha Itoobiya ay iska tuureen heeryadii kalidii taliskii macangagii dhiigga shacabka caadaystay ee ummadda reer Itoobiya dhammaantood dib u dhaca iyo guumaysiga waa maalinta iska qaadan heeryadaas waxaan leenahay bagaarnadu ku soo gaadheen maanta oo kale farxadda waan idin la wadaagaynaa maanta waa maalin weyn waa maalintii sinaanta iyo cadaaladda iyo dimuqraadiyadda gaar ahaan dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya shacabweynaheedu waa maalintay heleen xuquuqdooda aasaasiga tan dastuuriga waa maalin buluubta dhammaan shacabweynaha reer Itoobiya aad iyo aad ugu weyn oo qof kasta uu ogaan karaa 18 sano ka hor maanta oo kale xaaladii ugu jiray guud ahaan dalku waxaan soo kala hambalyo u dirayaa xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyo madaxweynaha horumarka Dr. Cabdi Maxamuud Umar oo leenahay bagaa nabad ku soo gaarnay maanta adagoo xilka haya bagaa nabad ku soo gaarnay isagoo dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta uu yahay model dhammaan dawladda deegaanada Itoobiya iyo dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha aan u nahay tusaale wanaagsan sida muddo yar oo kooban loo sameyn karo horumarka inta leeg inta haddaan kaga soo gudbo farxadda iyo reereynta maanta aan la qaybsanayo guud ahaan shacabweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya gaar ahaan tan dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya waxaan doonayaa munaasabadda maanta xuska 20-ka gimbood oo maalin aad u qiimo badan inaan ugu faa'iideysto inaan fariin gaadhsiiyo dhammaan shacabweynaha ku nool dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya waxaan arkay maalmahan dambe dad aragtida wax lagu dumiyo marka la doonayo wax in la dumiyo la isticmaalo oo falsafadda la yiraahdo disruptive-ka isticmaalayay oo horumarka ka hana qaaday maanta dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya cadaaladda iyo waxa cid kasta oo timaada ay maqraati ka tahay xataa ajnabiga aan Soomaalida ahayn ay maqraati u yihiin dhammaan ummadda reer Itoobiya ku nool iyo dhammaan ummadda Soomaali meel kasta joogaanba ay ka maqraati kacaan markay yimaadaan horumarka uu ku tallaabsaday muddo yar ee uu xilka hayay ee madaxweynaha maanta talada haya xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya waxaa jira dad hagardaamo iyo Facebook-yada oo xataa kalsooni aan qabin oo meelaha ku soo qoro wax waxaan leenahay falsafadaas waa falsafada ay isticmaalaan dadku markay dadka aragtida xun ee maangaabka ah ee doonaya inuu umad baabiyaan tusaale waxaan u soo qaadanayaa dawladda ee dalkii Liibiya Qadaafi markuu haystay intaan la baabin ka hor dalka wax ka maqnaa ma jirin haddii noqoto xagga horumarka xagga nolosha nabadgelyada waxaa laga dhaadhiciyay nin unba 40 sanood idin maamulaya maantana waa ka wada dhagaysantiin waddankaas meesha ku dambeeyay xaaladiisa haddaad suuriya eegto mucaarad baa loo sameeyey iyagoo horumar wax walba haysto baqraatika baa lagu yihi ninba idin maamulaya maninkan iska kaxaysan markaas waxaan leenahay dadka aragtida noocaas isticmaalaya ee u mansab sheeganaya u nasab sheeganaya dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya nama matalaan oo dadka dawladda deegaanka Soomaalida ku nool way garanayaan shalatooda dhibaatada ay soo mareen ilaahayna quraankiisu wuxuu ku leeyahay alfitnatu akbaru min alqatli fidmada ka weyn dilka dadka maalin walba ugu baaqaya dadka masaakiinta ah ee shalay uu soo doogay ee dhibaatadii ay ku jireen hagardaamada ay ku jireen ilaahay kaga saaray gacanta xukuumadda maanta talada haysa dadka ugu baaqaya inay dagaal maxay kacaan oo ay buuqaan waxaa leenahay fidmada aad wadaan idinka guriyihiina ka muuqan doontaa idinkeeda ku dhici doontaa ugu dambeyn waxa uu iyagana hambalyo u diray dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda horumarka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magacooda la yiraahdo Heego asagoo ku bogaadiyay shaqada dhanka horumarka ay ka hayaan dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaanu yidhi aan sidoo kale doonayaa inaan mahad celiyo dhalinyarta iskooda soo abaabulay ee ka damqaday fikirka cidhiidhiga aragtida xun horumar diidnimada iyo nabad diidnimada
isuu xilqaama inay muujiyaan aqoontooda iyo kartidooda la xajaladooda ka gonaashiyahooga inay leeyihiin ugu dawladda deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya cidna wada fadhiin cidna aanu wax habidaysanin dhalinyarta heega waxaan lahayn hawl fiican aad haysan anagu garabkiina aan taaganahay barbarkay ka baxdaa waba kale qaleen hore la soconaya Cabdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.